sharcigan looma adeegsan karo isku dhacyada beelaha dhexdooda loomana adeegsan karo ujeeddo siyaasadeed oo cid ama koox gaar ah lagu beegsanayo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka garwadeena uu ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka sare ayaa waxay xilibanada ku ansixiyeen laba hindiis sharciyeed oo kala ah hindiis sharciyeedka diiwaangelinta dadweynaha iyo sidoo kale hindiis sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo iyana ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya horse inta aan la ansixin labadaasi hindi sharciyeed ayaa xilibanadu waxay dhageysteen aqrinta koobaad hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxaana sanatarada ka hor akhriyay wasiiru dawlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya xiliban xaga sharcigan looma adeegsan karo isku dhacyada beelaha dhexdooda loomana adeegsan karo ujeeddo siyaasadeed oo cid ama koox gaar ah lagu beegsanayo mudanayaal iyo marwooyin sharciyan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub oo ay ka sii farcamayaan 58 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya koob faldambiyeedyada argagixisada iyo ciqaabtooda 2 qabashada la wareegida iyo xayiraadda hanti argagixiso 3 asteynta argagixisada 4 awoodda dacwad qaadista 5 awoodda baarista iyo cadeymaha 6 iskaashiga caalamiga ah ee arrimaha dambiyada argagixisada la xiriira inta kadib sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu gudagalay ansixinta labada hindiis sharciyeed ee kala ah hindiis sharciyeedka diiwaangelinta iyo sidoo kale sharciga maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqaya gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee aqalka sare iyadoo xilibanadu si aqlabiyada ay u ansixiyeen hindiis sharciyeedyadaasi waxa fadhida 29 aniga ma codaynan 82 سنتر أي أقولاتي وحدي ذي مجران وحكا أمس مجران شرعيقي ساسا يو أنسح كويا حدا نواعا رواينا نوزير كحقينك قرشينتا وزارة إنا نكسور دوي ugu dambeyn wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyay sanatarada sida wanaagsan ay u ansixiyeen hindiis sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadayaasha isagoo tilmaamay in muhiimad gaar ah uu leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed maadaama hadda sharciga aad ansixiseen uu kasoo dhamaaday golaha waxaan rajaynaynaa xukuumadda dan qaran ay u horeyso wasaaradda qorsheynta inay sidoo kale dhaqsaha badan ka shaqeyn doonto in dalkan uu helo maalgashada shisheeye waan ka shaqeyn doonaa haddana diyaar ayay u yihiin maalgashato badan oo raba inay dalkan maalgeliyaan haddii ay helaan marka investor protection-ka iyo amniga dalka uu soo hagaago waxaan rajaynaynaa in dalkan sanadkan marka uu deyn cafinta ka gudbo in maalgelin badan la sameyn doono maalgelintaasna waxay aad iyo aad u caawin doontaa in ay dalka helaan shaqooyin aad u tiro badan oo ay kambaniyo waaweyn imaan doonaan dhalinyarada shaqo la'aanta haysa shaqo heli doonaan intooda badan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaynaa gudoonka golaha sanatarada iyo dhammaan shaqaalaha golaha sida waqtiga leh ay u fududeeyeen sharcigan ansixintiisa ahmiyadda gaarna ay u siiyeen in ay sharcigan loo ansixiyaan Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها